داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيهرا مغالدين عصب السلام عليكم جمعوان اكسان صاحب بيال ميلك استو الدنودي كتوكتان كسر وادا ماركانيو قوباني الكيني غوز غوز كها وحن سوق هذا دونا عيار توي بادان وشل سيكتاك يوليو كوغو في فيعان سواب توشيس كودو بادا عيا ولي وحن سوق هذا دونا ليفربول او اي دونيسا اما وهو ريال طوبان ريكور او وين او يحل عيارات كان دوني اي جبيان ليفول هاد ديب ريكورنا سند كان اي جيوايان سند كان لما جبينيان هيدس محايله هاد اي كعسان تاي ليفول هاد اي وحل لقا بكنين او يادون كواليان waxa soo qaada doonaa 10 record oo ay Liverpool doonayso 10 arin oo Liverpool ay doonayso inta kale waxa la ciyaareedkan waana 10 record oo aan ah oo hore looga dhigay Premier League Liverpool joonayaan sanadka inay jibiyaan magacooda ku qoran recordada ka warada saaxiib jeen lagu cusubtay noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha waxa uu yahay bal markan iyo qubanayaalkeeni bari waa la ciyaaraya Premier League oo Premier League is back Premier League baa soo laabanayo baryaan waa iska FA Cup-iyay England Premier League baa soo laabanayo dadka mucaaradka Premier League way ka caajiseen macnaa Liverpool bay u saarantahay muyaan ilaan oo Premier League soo carfaya waa soo dhaw yahay key aan madaxa ku dagsan lahay 30 sano sugeynay ar maxaa loo badiyay kulayn ma carafta badnaa geedku yaa ay kulayay bicnaa ay way carafsanaya koobkiiba yaa dareemaya abuu January la jooga February March April la kadib Premier League dambeyn la ruxo marka geedkana waa geed u galbanayn markan geedka u dhintay ciidan u dhintay geedka sanadkan marka wax weeyaan dadka kale Premier League inuu soo laabtay inuu soo laaban waxay kala jecel yihiin malaha madaxa wada xanuunay dadka kooxaha weyn madaxa xanuunaya dadka dhan wareerahaya laakiin nimanka wax u xiseen ciyaaruhu waxa kulayn ariga ciyaar ma naga yimaadaanba oo waa yahay waxaan daba soo qaadanaynaa kooxda Liverpool iyo xil ciyaareedkan 10 record oo ay doonaysaa inay jibiyaan maadaama haystaan sanad ciyaareed aad u fiican oo umadiisa la haysan karin Liverpool ayaa ugu dambeyntii sanadkan doonaysa inay ku guuleysto Premier League ee muddada 30 sano ay ku guuleysan kaliya marka hadda la ciyaari 20 ciyaarood iyagu waxay soo badiyeen 19 ciyaarood kaliya hal baraaj bay soo galeen arkuwaana dadka qaar meeqa la garaacay oo meeqay baraaj galeen dadka ku qaar ku foowaan dhibay way ku fayaan bal u fiirso waxay ku leeyeen 20 ciyaar bay ciyaareen cidan 20 kulan bis bay ciyaareen 19 la badiyay halla baraja la galay maxaa ka qaban kartaa he anu waan yaabay umadan waa isaga tuuray ha adiga la iska haysa umada nin 20 kulan ciyaaray 19 badinaay hal baraja galayo nin shaqo diyaar wa dadku shaqo dadku qaar shaqo ay rabaan yanka shaqo ay doonayaan hadaba Liverpool sidan ay hadda 18 dhibcood ugu sareysa kooxdu ku soo xigtay Leicester City waliba Liverpool kulan bay gacanta ku seystaa oo 16 bay dhibcood noqonayaan Liverpool markii ugu horeysay sanadkan doonaysa inay ku guuleysto horyaalka Premier League tan iyo 1990kii yaani horyaalkood ugu horeeyay ku guuleystaan bay doonayaan gaar ahaan Premier League oo ay waligoodba ku guuleysan haddaba Liverpool waxaa jira 10 record oo sanadkan ay doonayso recordka ugu horeeyay Liverpool sanadka inay jibiso ay doonayso wax weeyaan inay noqoto kooxdii ugu wanaagsanayd ee ku bilaabatay yaa ku bilaabashadii ugu fiicnayd ee taariikhda horyaalka Premier League kadib markii horyaalku la ciyaaray 22 kulan Liverpool waxay doonaysaa inay noqoto kadib 22 kulan markii la ciyaaray Premier League waati kooxdii ku bilaabashada ugu fiicnayd ku bilaabatay Premier League taariikhda ee heshay dhibcihii ugu badnaa 22 kulan markii la ciyaaray waati kooxdii heshay dhibcihii ugu fiicnaa ugu badnaa Premier League ayaa laga hadlayaa Liverpool hadda waxay soo badisay 19 ciyaarood ay soo guuleysatay hal banabareejo ay soo gashay Liverpool hadda waxay haysataa kooxdii 8 dhibcood bay durba hadda gacanta ku hayaan hal guul bay Liverpool u baahan tahay baa lagu leeyahay si Liverpool ay u soo hesho waxay midaas waxayna la ciyaarayaan sabtida oo beriya kooxda kubadda cagta Tottenham bay la ciyaarayaan hadii kulankaas Liverpool ay badiso waxay kala wareegayaan Man City oo haysatay rekordka 19 ciyaar marka la ciyaaro Premier League kooxda dhibcaha ugu badan heshay taariikhda Man City waxay heshay xilliga ka 19 cod bay heshay xilli ciyaareedkii 2007-dii 2008-dii markii ay ciyaareen City 19 kulan City 19 cod bay heshay Liverpool hadda 18 bay heshay hadii ay kulankaas soo badiyaan waxay noqonaysaa Liverpool kooxdi ugu horeysa taariikhda Premier League 19 kulan marka la ciyaaro kooxdi ugu dhibcaha badnayd Premier League bay noqonaysaa iyo City bayna dhaafayaan kaas waa rekord Liverpool ay doonayso da 10 record ay doonayaan inay jibiyaan sanadkan sidoo kale Liverpool recordkaasna Man City ay ka jibinayaan in badan recordadan hadda Liverpool ay jibinayso badankood Man City iska leh maxay Man City muddooyinka banooniga Premier League way haysteen sanadkana meel laga soo maray mooyaane cidas wax ma laga qaban karin Sheikh Mansour kooxdiisa wax laga qaban karay maanu jirin ha ee sanadka meel loo soo maray anu ma ranku sheeg ninka markii laga badin rabo oo koobka laga qaadayo meel baa loo soo maraya adoo fiican ma laga badin karo marka nimankan dhaawac baa lagu imtixaamay sanadkan marka recordada badan ee Liverpool ay jibin doonto 10
rekor badankoodu sidee ka jibin doonaan hadda waa ka 12 kulan sidii ay ka jibinayaan hadii Spurs ay ku soo garaacaan gurigooda sabtida Liverpool waxay heli doontaa 12 kulan kadib kooban iyo waxay heli doontaa dhibca ka badan Man City ayaa hore 12 kulan marka la ciyaaray kood 9 dhibcood heshay iyagu kood 8 bay hadda haystaan kood 9 laadan waa oo lixdan iyo kow dhibcood bay gaarayaan rekorkaas Man City bay ka jibinayaan marka 12 ciyaar kadib in dhibci ugu badnaa la helay City ka jibinayaan waa kow badankoodu ma City ka jibin doonaan rekorka labaad Liverpool ay doonaysa waxa weeye ma taqaana in ay noqoto kooxda kulamo badan oo xirira gurigeeda gool ku gaartaa rekorkana hore waxa uu sameeyay kooxda Man City Manchester City ayaa 20 ciyaarood xirira ku adkaanaysa Itihaad intii u dhaxaysay sanadii 2011 iyo 2012 hadda Liverpool 18 ciyaarood ay ku adkaatay Anfield kaliya Liverpool waxay u baahan tahay yaa 2 gool bay u baahan tahay oo ah illa laba gool ay ku bareejayaan rekordka ay u baahayn hadii 3 gool Liverpool ay gaartana waxay markaas Liverpool Anfield ku adkaan doontaa 12 ciyaarood xiriir ah taas oo ka badnaan doonta rekordkii goolaha xiriirka ah in koox garoonkeeda ku gaarto oo ay sameysay Man City oo 20 gool ku gaartay 2011-2012 markaas City 20 gool bay ku gaartay Itihaad halka Liverpool Anfield hadda ay ku haysto 18 gool xiriir ah Man United hadii ay ka badiyaan 3 kulan kooxahan Manchester United hadii ku garaacaan Anfield oo West Ham ku garaacaan oo West Ham ku garaacaan United aan raadi Liverpool waxay jibin doontaa rekordkii Man City waxay noqon doontaa kooxdi ugu horeysay ee kooxdi ugu guulaha badneed kulamada xiriirka gurigeeda ku adkaata tirada ugu badan taariikhda City 20 ku haysa Liverpool 18 baad soo maray Anfield 18 ciyaar xiriir ku adkaadeen hadii 3 kulan ay adkaadaan United Southampton iyo West Ham markaas Liverpool baa rekordkaas la wareegaysa kulamada guulaha xiriirka ah ee koox gurigeeda ku gaarto waa rekord kale City ka jibinayaan rekord saddexaad ayaa jira waxa uu yahay in la gaaro guulaha xiriirka ah horyaalka Premier League isna waa rekord kale oo haddana iska jibinayaan kooxda City bay ka jibinayaan yaa City baa uun ahayd kooxda taariikhda Premier League gaartay guulii ugu badnaa xiriirka ah maalintii markuu ku dhawaad Liverpool waa laga diiday haddana marka la soo socdaan ka war arko waxa ugu badnaa maalintii Manchester ka diiday oo barage ku cilisay mooyaane rekordka Man City barageen lahayn haddana way soo bilaabeen kii ay soo bilaabeen hadda kadib Old Trafford guulii ay soo bilaabeen ayaa haddana guulii xiriirka City ku jibin rabaan City maalintii laga bootiyo oo United baa cilisay mooyaan rekordka City waa la jibin lahaa oo waxa lagu leeyahay Liverpool hadda waxay soo adkaatay 17 Liverpool ayaa hor u soo adkaatay 17 kulan oo Premier League xiriir u soo adkaatay intii u dhaxaysay Maarso iyo Oktoobar 2019 ka hor inta Old Trafford ayna barage ku soo galin kadib markaas wixii markaas ka dambeeyay hadda markii kulkaas barage lagu galiyay meesha rekordkoodu waa ka jabay oo 17 gool buu ku dhamaaday 18 ma inu gaarin kadib markaas hadana tani markii kulanka Manchester laga soo wareegto tani Old Trafford kadib waa markii dhawayd dad barage ku soo galayeen Liverpool hadana waxay adkaatay 12 ciyaar xiriir ah waxay hadda doonayaan inay gaaraan rekordkii Man City oo maalintii ku dhawaadeen ee kulanka United ay ku kordhay mooyaane City ayaa taariikhda sameysay in guulo kulamo badan guulo xiriir la gaaro waana 18 guulo xiriir City ay gaartay intii u dhaxaysay Agosto iyo December 2017 marka waxa lagu leeyahay Liverpool maalintii bay rekordkan gaari lahayd United baa ka hawaarsatay oo iyagoo 18 soo badiyay oo rekordkii City jibin rabo 18 noqon raba barageen raba Old Trafford baa lagu hawaarsaday barage lagu celiyay haddana tan iyo markaas 19 soo badiyeen 19 kulan ay hadda soo badiyeen hadda waxay u socdaan marka rekordkii Man City uu socdaan 18 gool xiriirka ahaa waxay u baahan tahay Liverpool inay adkaato ciyaar walba ilaa laga gaarayo kulanka Watford ay la ciyaarayaan February 9 si markaas ay rekordka ka ay iyagu u qabsadaan marka Liverpool haddii ku gool bay soo maraysa waxaan u socdaan 18 gool xirnay gaaraan Malwood baal mar laga jigay haddana marka ay rabaan inay gaaraan rekordkan waan isla xil ciyaareedkii la wayaan ka wariya Malwood ku dhawaadeen waa laga jigay haddana waa soo socdaan 18 gool soo marayeen waraa ku xog buu ka shaqo oray buu ka xog meesha waystaan ka war 18 gool xirri kula 18 in rabaan waxa kale oo iyo Liverpool kaasna City ka jibinayaan waxa kale oo haddana ay Liverpool doonaysa in ay noqoto kooxda gool daradii waa guuldaradii ugu yarad xil ciyaareed soo gaartay horyaalka Premier League hal xil ciyaareed rekordkaas waxa haystay Arsenal ayaan 2003-2004 xil ciyaareedka oo dhan ku dhameystay iyagoo aan marna laga badin waa kooxdii loogu magacdaray Invincibles-ka ayaa lagu magacdaray marka Liverpool waxay doonayaan sidii Arsenal kale xil ciyaareedka waxay doonayaan inay ku dhameystaan iyagoo aan marna laga badin horyaalka Premier League hore sidaas Arsenal u sameysay marka waxa laga doonayaa inta u dhame xil ciyaareedkan inaan marna laga adkaan sidoo kale waxay doonaysaa Liverpool inay haddana jibiso sidoo kale rekordka oo Arsenal dhigto ah in Liverpool noqoto kooxdii ugu horeysay ambiti ku qaaday Premier League tan iyo Arsenal baa horyaalka ambiti ku qaaday Premier League iyagoo 587 maalmood aan laga badin ay horyaalka ku guuleysteen Liverpool hadda waxa ay joogtaa January waxaanay doonay in kulan kale aan laga badin
waxayna rabaan inay noqdaan kooxdii labaad ee Premier League taariikhda ku qaadatay unbeaten horyaalka Premier League. Rekordkaasna Arsenal weero inay ka jibiyaan. Sidoo kale waxaa jira rekord kale Arsenal inay ka jibiyaan ay doonayaan bishan ama sanadka xilli ciyaareedkan. Waxa weeye ma taqaana waa in unbeaten la ahaado kulan badan. Tusaale ahaan Arsenal baa unbeaten hadda ka hor noqotay Premier League 49 ciyaarood oo aan Arsenal marna laga badin 2003-2004. Hadda kuwanu waxay soo marayaan Real Club 37 kulan bay soo marayaan oo aanan Liverpool laga badin wali. Liverpool si ay u hadii ay doonayso inay rekordka Arsenal gaaraan ee 49 kulan inaan laga badin ama rekordkoodii ay bajibiyaan waxay u baahan tahay lagu leeyahay inay guuldare iska ilaaliyaan in guuldare ka soo gaarto kooxda Man City kadibna Aston Villa ay gurigooda ku garaacaan markaas Liverpool ayaa jibinaysa rekordka oo 10 ciyaarood gaari doonta inaan laga badin Liverpool horyaalka Premier League. Hadda Liverpool waxay soo maraysaa 37 Arsenal rekordku waxay ku haysaa 49 ciyaarood unbeaten ah marka waa ka Liverpool waxay doonayaan marka in sidoo kale rekordka Arsenal unbeaten ka kulmo badan inay u jibiyaan. Sidoo kale Liverpool waxay damacsan tahay inay jibiso rekordka kooxda guulaha ugu badan hal xil ciyaareed gaartay Premier League guul imisa kulan la badiyay. Rekordkaasna Man City ba hor u dhigtay oo ay ka jibinayaan. Man City Premier League waa haysatay sanadka waalin kaari mooyaane Man City balaaya heshay mooyaane sidoo waxma laga qaban karo. Ilaahay nimanka Liverpool oo inta ka badatay dhahay aranuga arunka waa xabar xaliima wax dhuyso muslimka kooxdiisa ma qaadeen horyaalka muslimka kooxdiisa aan waan naxay waa iska tuuri Muhammad iyaa xabar xaliima idin haddana yaa bilowday inay tiraahdo maca Liverpool ma qaaday ee waxay maqashay wiilkooda madax xanuun maxaa haystay arkaysaa maalin kasta oo dhahay Liverpool yaa qaay Liverpool la haya marka waxa barta ugu sheekeyeen cunug muslim oo Maxamed Saalax la iyo koox macmaan li yiraahdo aw ciyaaray yiraahdeen ay habarta u sheegeen habar xaliima marka sanadkan soo gashay weeyaan nimanka hadda waa laga qaad la horyaalka marka leh habar xaliima waxay dhoysa muslimka kooxdiisa ma qaadeen horyaalka ma qaadeen ay taagan tahay marka hadaba marka City rekordu dhan iyaga baa dhigay marka Liverpool waxay doonaysaa in rekordka kooxda Guardiola ay jibiyaan City ayaa 2 sano la soo dhaafay waxay badinaysay 32 kamida 38 ciyaar horyaalka la ciyaaray bal fiiri City caadi maan u hayn 38 kulan Premier League la ciyaaro City waxay badinaysay 32 kamida 2 xilciyareed la soo dhaafay hadda Liverpool waxay u baahan tahay 14 gool si 18 ciyaarood oo ay heer rekordkan ugu jibiyaan 18 kulan maadaama ay harsatay Liverpool waxay u baahan tahay u leeyahay 14 gool ay u baahan tahay si ay mataqaana u jibiyaan yaa rekord kooxda kooxda Guardiola waxay adkaatay 32 kulan 38 ciyaar Premier League la ciyaaray Liverpool hadda 14 gool bay u baahan tahay ulayay xil ciyaareedka ka dhiman sidoo kale Liverpool waxay doonaysaa inay noqoto kooxda guulaha ugu badan gurigeeda ku gaartay hal xil ciyaareed hore rekordkaas waxa uu dhigay Chelsea 2005 Manchester United 2012-2013 Man City 2012-2013 waxay tuti ay iyo 2008-2009 Man City laba jeer bay sameysay kooxahaasu Chelsea oo hal jeer sameysay United oo hal jeer sameysay City oo laba jeer sameysay xilli ciyaareedka waxay gurigooda ku badinayeen 18 jeer Liverpool hadda 19 ciyaarood bay gurigooda ku badiyeen si rekordka ay u dhaafaan oo ay 19 gool u gaaraan xilli ciyaareedkan Anfield ku gaaraan waxay u baahan yihiin inay ku garaacaan gurigooda Manchester United, Southampton, West Ham, Bournemouth, Crystal Palace, Aston Villa, Burnley iyo kooxda Chelsea sidoo kale Liverpool waxay doonaysaa inay jibiso rekord kale oo ay dhigtay Man City kaas oo ah in ay noqoto kooxda guulaha ugu badan kusoo gaartay away ama banaan kusoo gaartay oo kooxda Guardiola 16 gool bay banaan kusoo gaareen 19 ciyaarood ay banaanka aadeen xilli ciyaareedkii 2017-2018 oo City 16 kulan bay gool kusoo gaareen banaanka hadda Liverpool waxa ay soo badisay 8 kamida 9 ciyaarood banaanka ay aadeen Liverpool way soo adkaadeen hadii Liverpool ay badiyaan 19 kamida 10 ciyaarood ee Liverpool u haray hadii banaan kusoo badiyaan rekordka way jibinayaan waxaanay u baahan yihiin inay banaanka kusoo garaacaan gurigooda kusoo garaacaan Tottenham, West Ham, Wolves, Norwich, Watford, Everton, Man City, Brighton, Arsenal iyo Newcastle oo Liverpool si ay u gaarto rekordka City in 16 kulan lagu soo gaaro guul banaanka oo away guriga lagu soo badiyo waxay u baahan tahay inay ciyaaraha adkaadaan hadda Liverpool waxay soo maraysaa 8 away bay soo adkaato qora ugu dambeyn Liverpool waxay doonaysaa sidoo kale in xilli ciyaareedkan ay gaarto rekordka kooxda dhibcihii ugu badnaa horyaalka Premier League ku qaaday Liverpool sanadkii hore iyagoo ah kooxda saddexaad ee taariikhda dhibcaha ugu badan Premier League ku heshay 97 dhibcood sanadkii hore ee heleen Premier League iyagoo 97 dhibcood helay haddana ma noqon horyaalka 98 dhibcood baa looga qaaday haddana kooxda Guardiola baa ah kooxda taariikhda dhibcaha ugu badan horyaalka ku qaaday waa 100 dhibcood marka kan rekordka dhibcihii ugu badan horyaalka lagu qaada waa 100 dhibcood oo Man City baan ku qaaday 100 dhibcood ay ku qaadeen hadda Liverpool waxa lagu leeyahay in rekordkaas gaaran bay doonayaan xitaa hadii ay dhacdo lagu leeyahay Liverpool hadii ay wada badiso ciyaaraheeda dhan hadda soo arsan yaa
oo ay dhibco ku dhibco badan ciyaareed dhan soo aadan hadii ay guulo keenaan waxay gaari karaan ilaa 120 dhibco oo reelka ku qaadi karaan xaqiiqdi xataa hadii Liverpool ay gasho Bareejo hal jeer ay Bareejo gasho inta dhiman oo saddex jeer xataa laga badiyo still way jibin karaan baa lagu leeyahay rekordka Man City ee 100 gool marka waxa lagu leeyahay Liverpool sanadkan way ka go'an tahay inay jibiyaan rekordka 100 dhibco oo lagu qaaday Premier League marka intaas waxay 19 rekord oo sugaya kooxda Liverpool hadaan ku darana kooxda kubada cagta Chelsea shan ciyaartoy ween baa ka tagaya maadaama shididu ay dhacayaan xilalka soo socda shantan ciyaartoy waxa lagu qaadan karaa free waxa kamid ah William baa ugu weyn oo laaciib weyna Jesus wuu dhacaya Oliver Giroud baa ku jira Pedro ayaa ku jira Marco van Gaal baa ku jira iyo waliba gool haye Willy Caballero qabanayaalkeenu waa naga intee nabadgelyo.